marka la helo goosan Nairobi, Koptani, Kashidan, Sayakayata. Adai, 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 Sami, Yahweh, Intai, Kusa, Abya'i, Barkala, Kusa, Abtu, Meno, Adai, Kusa, Ramaya, Salamaya, Adai, Kusa, Ramaya. Aku garanta, aku garanta, Afrika. Aku cacaya, Nairobi, Chokna, Nagaralla, Ava. Ahey. Hadiyai. سينا وانو هاسينا ودودا تحذي هذا عند كستان وهاسينا أصحابت فيسبوك كبير محل هذا حي أصحابت وحال التمان شعر كر الله كديقو أيه إنت وراك شعر كر الله كديقو هرقي سامو صاصو عنا مردو إن شاء الله دوان شنانا دوانا شنانا كبير يا ولي بهاسي قبل هذا السومالي لان يهرقي سا وصوة بحالي هاي وقور دولة قصو قريرن دونا إنفضن إنت حماها شعر توليك هذلين بالليمة توليك هذلين إنت أيضا شعر على بانتو خليها كبير شنانا مقعها كلا ولا شيء يفدي من كرام عبتها لسو تيري عبتها لسو تيري حدك
ninkan qosleysa heestii Soomaaliland farxiyana hore waxa uu sheegtay inaan Soomaaliland nacbeen Soomaali isugu mitay sida anaga ba suukaay mito kulbo meel baan u joogno haday Muqdisho tii iyo haday Puntland tii haday Kismaayo tii haday Jigjiga tii waligaa Facebook waxa uu dhahay waxaan baad ka ugu jeceshahay ha aniga waxa la igu marka ma kala jeclin laakiin farxiya waa qof dhig badan wax yaro qaldan iyo wax yaro la walaaqayo si xun loo isticmaalay haday rakta xogaa way waa yadi gacarada kuma jira wal leena dhiga carada biyo kuma shaqeyso walaal biyo kuma shaqeyso ma fahanteen biyo kuma shaqeyso waxa ku shaqeysa walaal waa dhig marka aad wax yara nacday ka yara hadashadee idin ku dhiinno la de shanaana oriyada inta sabaha jacel ee halkan ku jirta ya waa idin salaamaya yee oo dhefaad oo salaamaya brother en waa idin salaamayna dhamaan sabaha jacel انت عقلك وصاحبك اه هذا هذا الولاله يا دمه بشاره علي باندي اسغل مصطفى حسن نور وانا ادوان سوسعنا ان شاء الله وعن سيجار وسلامينا دمان اصحاب تشوكت هرجيسا يا دمان سوماري لان وادي سلامينا ماي سيستر يروغي واك سلامايا عسي شرفي يقول نولاده دمان فنانين تدم وادي سلامينا دوان سماه جعل كر الله كديقو شنن وراشي فرحي كما يرو اذن له كر الله اذن كديقو اوكي farxiyo waxa ku idii bruuma tagaysa marka Soomaaliland tagto abaay abaay bruuma waxa uu tagay bishaar cali baab abaa ka imaato ayay ku tibid yaa ku sheegnaa bruuma ayno okay aniga la qalbor ma ku keenaya ana qalbor ma keenay halkuu ma hadal la dayni la dayni la dayni ha shanaana aad ma nidi salaamina galab wanaagsan inaan idin la farxanaano laga yimid waxa la isku garto aadiyad aadiyad maya maya qabiil ma jiro farxiyo waan ku salaaminaa waa asxaab badan aad baan idin salaaminaa love you guys ter Soomaaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan meel walay joogta aniga iyo ma kala socono aad baan u salaamayaa magaaladii jaamac laan isteed hadii la sameeyo macawalka ha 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 jaamac laan iyo xuseen laan iyo yaa cid walba laan jaamac laan marka waan idin salaaminaa saaxiibayaal inaan idin la farxno ayaan xaradaada u soo galnay sharafii ciiseen noota karaamay noota inaad wada salaano waqti aan isla qaadano waqti inta ka badan oo isla qaado doona insha Allah yaa qol la isku soo xidho maaha farxiye moogtahay oo inta war la akhriyo ama heesir la soo akhriyo ma jiraa marka qaar la qosla eeg waliba dhaqtarku wuxuu korinayaa qosolka wax yaaba badan buu ka daweeyay ma fahanteen iska yara qoslanno hala baasha la yaa xeer doktorada waa ina galab galab waxa ku dhir galab galab bay doktorada noo soo qoreenay laakiin haddii aan dadkiina la soo qoslin xanuuno badan bay ku dhacay markay dadkiina la soo qosla xabi la soo noqdo aan dawo karaan laakiin u qorayaa maxaad u qorayaa cid carota cid aragtay inay xaaladu maanta yara saxsanayn hees dhaqtarradu qoraan hadda dhaqtarradu ma aha waliba GP iyo maaliso ka specialistaha qora ay farxiya soo qaaday dhawaan sida sida heesta geysa adaadana qosliya farxiya bal ugu yara dhufada wadayaashaas sida ayee sida ay ragel ilmeheedu maayee ya korolaya urki qalbigu ku ilmeynaya ohay ahay awlad jacayl kiyaha allah igu siibay you never know hargeysa inuu jooga laga yaaba السلام عليكم السلام عليكم